ప్రయత్నం ఇది కుర్రు అది నయా వాన హంబలేన రాత్ వాళ్ళే నాయన నల్సల్ మాన్ దేల్లవా నల్సల్ మాన్ దేల్లవా తుదవేల్లవా తెలుసును అయ్యో జైలు కలై జైలు నా అబ్దు రహమాన్ తీయగిదు వాళ్ళ సోకిలు ఏయో జైలుకి కబో అవసరం కూర్చోచురి మరక ఇన్షాల్లా ఇసగ యూసుఫ్ అలీ బర్రే ఇయ అబ్దు రహమాన్ మహమ్మద్ గేల్లి టూ ఎక్స్ వాళ్ళే నాయ్ దిదాలకి అవదా waa gudoomiyaha iyo ku-xigaha weeyaan ku-xiguhu waa canfar waa taqaaniin kanna waa soomaali markaa waddanka jabuutina canfar iyo soomaali baa iska leh kolka calankana soo riday dhulkana degan dadkana dadaalkana insha allah kuwi ka guulaysta allah ka dhigo marka waxaa kaloon halkan naga tusi doonaa guulo kaloo ka yimiday muqdisho sideedii xildhibaane bee shacaysay waaka dowladdii farmaajo electionkii baarlamaanka lagu wadaa ayaa socda imanka baarlamaanka doorashadiisii way socotaa baarlamaankii markaa taratan adag baa la galayaa taratankii aadka waxaan leenahay xildhibaanadu waa sideed waa xabad waladoona xabad furlaba xabad horona iyo laba mamaasana iyo saddex wiil muusa markaa taratankii lagu jiray ayay dee dadkii qaadi kari waayeen markaa labadii mamaasanka ninuul geeriyooday allah naxariisto oo kursigii dee qof kusii fadhiyay ma jiro kolka waxa weya madar axaan buu ahaa ninkaa dhintay aabiya isagaa iska daba dhintay ateeye iyo maxamed markaa sakariye xildhibaan sakariye oo ah jaadlayaasha waaweyne jabuuti soo jiiga oo lacagta mashaarka uu muqdisho ka qaata xataa aanan teginba baarlamaanka soomaaliya wandhay inaan tegin ayaa iminka odayaal iyo wax uu soo ururiyey reerka cabdiramaan eelaya markaa isa waa cabdila gadiid ayuu matelaa badar axaane cabdila gadiidna markaa waa equal markaa isagii oo dagaalamay shamiishka laga jiiday waxaa la yidhaha magaciisana sakariya xasan aare xildhibaan sakariya xasan aare waa kan dhegeysta waninka shamiishka cadla weyaan la jiidaye xoogu dagaalamay weyaan waan igu soo celin dagaalku wuxuu ka dhacay meel madashi shirka odaya dhaqameedkii kolka isaga matelayay odayaal ka mid a yaa yidhi labaatan sane siyaadad meesha joogtee dhallinyarta kale ee wax bedeles ee dadka aada ku matasho cabdila gadiid oo mamaasana lafta la yidhaa weyaan markaa ninkani mishaar unbuu shaqaataa hal qof uma shaqa geyn weligii hal qof kootadii ciise uma soo qaadinoo iskoolashi ma geyn ciidan ma u qorin war maxaa noo qabatay baa lii marka oday baa yimiday odayadii horaa ee ahaan jiray meesha oo markii dambe laga yiri odaygii baa yimiday odaygii buu kaleeyay aniga ima matashin iyo waan ku matalaa markaana dagaal gacan ka hadala waa ninka shamiishka cadle ee xoogga isku kala jijiiday ee la keri laayay markaa kaa waada rabteen arrintii si kale loo turjumay sultaan axmed t v ayay dad u direen sultaan axmed t v kolkay u direenna arrintii meel kale la mareen balkan kalena dhegeysta waa isla yadii uun laakiin wax kale in kabtanna laga leeyahay guryaashaas oo dhan ama dhoorkaas qolo ama jufo waa la qadiyey jufadii adeerkeen ismaaciil ayaa labaatan sana si xagdara ah ugu fadhiistay kuraasta baarlamaanka soomaaliya maanta waxaas dagaalaya waa laba xildhibaan oo laba tiim kala wato oo u dhashay labadoodaba beesha ismaaciil ay kasoo jeedaan
يس وعليه لكن ده ويكلا بحبحان وويل موسيما ما سنبه لك ليلها ويكلا بحبحان سلطان أحمدو مركا الله وضع نينا استقالي واللفتي وسي اسماعيل عمر قال له ما سن بالي اللي كان كلات شيء سنه ويل موسى لا يونس موسى كسياي ماشن دغال كان كوم جير لكن والله قلدي ان اريت التريريس كا تري دد غلاينا كما قرنا انه اسغا اسك جوابي او اسك دفاعي لكن ادو واحد لي الهي الله يسابتم يا شعبك وين اريت فاسجيش اللي بسميه ولا بعد وارحق ترادة حمر كجرتو محيو قدق اللا عضاهي مجرم كي كيمت وقوي صوماليا يو باري صوماليا يو قربات صوماليا يو كونفر قربات بلاي ما دات ميش قد لي يس ابريد يو داول او مجرم ملك استوديو كو مقدشة كيمت يو كو ملك لكيمت با صوماليا ونما مجرم نغطو قد كي لينيس بغر دولار با ايجي حتينا نقو قارجيو انا قد لو تينا كو كاسيو قد لو هدوينو كنافيو شباب بان بغل دولار سينيا والو قدرية واحد لبان وحالي لبعتن سنة جوغو قووبي لبعتن كاسنة ما فينا ما ميش كو جوغو حق درا ميش كو جوغو بعد الميش كو جوغو حنجبات لان يرد عيسى حتى وحالي لو برشد هو يمانيسو اما قرابة صلاة وحالي لبركو مغلب عليري انتو تلفونه يبا عليري حداد بيح ويسو بري واقو قدرية واحد لبان كانت هنجبية تيم كيسو كو هايو وإذا دلية هدو المغلسة موقال كانت كدقي سريس مركو وانا سيب درو إن دد مالك لكي مت مغطش انت امادان او صومال نما كوي مت على الرادين ايو قرن نما الرادين ايو ما انت امت ايو هنجبان وقد بيت انا كود ارادة مرة بكفو قاد مرة بي ولا ليال وحان كعو السنة يا حفيسكا رئيس الوزارة ايو قد ديگا دور شدا ان سيقوني اه لوحا ليو ارنتا باش عيسا رقبا سقفة ديا كراس ايو قول لهين شغا قول لهين سقفة ديا ان بيش عيسا لو كالاقر قادو وياي إن سلطان أحمد وفي عنتي أريت أنا قيبنا كقول رأسنا قيبنا كقول مرة رأسنا إن الله خل كرك هذا إن حق الله يجو كوا هل كاشني الله تسنى فدينا إن على الير وحدة كتر له لو بدله وان كقول رأسنا لكن هو غير رقلا ذا لجوجليج إن يرقلا ذا بعدين واحد يدري وبش إسماعيل yes wa bash wa run wa eleye en kuraasidan wal qaybsaday oo de sida local badan yahay deegaanka ayaa local qaybsaday marka wax weeyaan isu waa lix reer wa weeyaan eleye hawlaqade holle wardiq urweyne horone marka horone ku jira furlaba ku jira waladoon ku jira laba reer ba ka maqan xilka halka waxa ka maqan urweyne iyo wardiir baarlamaanka Soomaaliya sideed dahlan ku jiraan iyo waxa markii arta uu Ismaaciil Umar geeyay arinta qoondeynayna horoono ma dego wardiiqna ma dega Soomaaliya oo degan ahaan kuma leh laakiin Ciisa galbeedka Itoobiya ayay u badan yihiin ayay ilaahay ama Djibouti oo horoono urweynu horoono de Djibouti dega iyo Itoobiya degan ahaan ku badan yahay marka dadkii marka arinta goynay aysanima kuma qaybine degan ahaan bay ku qaybiyeen xilki marka aminka markii Cabdi Ilaahay leeyay xilki Itoobiya markii la qaybinay aysanima lagu qaybiyeey lagu ma qaybin degan ahaan marka reer aan deganayn ba xagga Itoobiya ayaa had iyo xudu iyo lo qaybiyeey xilki even though mistake la sameeyay oo reerka uur weynay la iska ba ilowbay ba oo xilkoogi qalad weyn uu ka dhacay aadan baarax markuu qaybinayay uu urweynaha halka uu ku qadiyay oo markii dambalay la ogaaday ay raadeen deegaan ba male way leeyeen wax aad tan uga garbaxis dhuka uu lumay deegaan urweynu marka ayna qolqolo isu arkal buleyo isu wada ise nana arama dheer wax loo yiri laan dheeranimada ereeraha saddex suraaba leh saddexda ise waaweyn inayna muqoonin kuwa yaryar ayaa la yidhi isku mid baanahay waan simannahay khayraadkan waan u simannahay xeerkan waan u simannahay laakiin marka xeerka la yidhi war waxa lixda reer noogu qaybiyey la yidhi neef la qashay yaa la qaybsanay xilli ma qaybsanay laakiin xilkii iminka wax kale uu noqday marka iminka xilka Djibouti oo kale dowladda Djibouti ayso waan salaam maxamed iyo suge waa salaamantii
صدوالا مركا وحوي جان مركا صوماليا لوكي دي هلكا صدح ودلول شنا وحالا ابجال بالي ابجال كمركا انا وحا كجرى وروينا انا حبل السياي هلكا على الهما كتمدي ان تاورون او قرى سناي لكن يا كم مسؤوله مركا ارتلقوا قيبي دولتي جبتيها وحا قيب سو كم مسؤوله سيدي بو فديا حلوان نظام كشيكس نكر نقال مسكري حسن اري ومماسن وعدلك جديده وراي قالها نكر كلاي اللي يقول محمد علي حقا وضدك الله يا اللي يجري ضدك الدلي ولبن حلوان الدلي اللي يقولنا وويل موسى يونس موسى يوكيا ويسقونا ديجان هان حريرت بكسو جيدا ولكن كلنا ديجان هان وكسو جيدا لوغ هيا يا جارسة مركا محمد علي حاجة جبوتي ما فديه جس بيسكي سوى مقدشو لكن سكرية بيسكي سوى جبوتي وجناس بو سوى تايو ليا ما بيجي ما ده مركا هو تيارة سوق هذا مين يو مركا بارلمانكو أما ودن ليا أما موشن لسمين العقل هذا نيو أما دورشة هم بو سو حاضرة كل خاي سكرية إلا بدلو محمد حاجة أنا اللي بدلو يوحي كلا هالكال جوجل أو نلير تتكو عطرتا لغو بدلو أنا قرر اللي بان كنا بقول كبقول دو مدعوين فرماجنا واقرانا يا دتكني ماشا كور ياجي بالا لكلين بان نغدين لعاق باي قاتان لعاق تامركي قاتان هردو قفك دونان باي قردان فوتك مركا فرماجو وقرانا يا سكرية يا علي حقا يا سيدة اللبانة عيسوبة سفارات دي جبوتو باي كتب قاتان سو معنا مشارك الدولة الصومالية كقطان لكن واحد وش قاليهن دولة جوتو شقالوين أمريكا كقطان سو أمريكا تضبطن بأمريكا لوش شيء كده بورسية قريب كمدا إسحاق قريب كمدا دولمانتا قريب كمدا هوية قريب كمدا أو بدنو جبوتي هوست كلاش قايستا إسكجت دكتاتور كمرك ملك راجنا حد تضبطن بدن بدن بويا شا أو تضبطن بودي لا كقدر سلايو لا كقدر سلايو ودر سلا بزنس كان شركه واوينه مقدشه كشقينه سيده هرمود وكلا اودو محمد جمعالي شركه واوينه بانك جبوت كفرتي اسماعيل شير بوللي دابشيل وانا دركيسين شير بوللي غنحسي كو تلزم يا كيبل كن هرغيسيه سومالي لغينه اسماعيل با اسكله وشركه جبوت لاده مركا اسماعيل غنحسي كن نقول دحجرا ان ددكا غنحسي كن بس هاسين بكوة الدكتيو إساقا قاربو شقيني مركا واحدو قاتان أنا قرالي كمانين سيديتا حلبان حلقوف نوما شقيقين كوتا دي أنقول هاين لمقين وحكروا آدي آلو قحوية وسير كيبو عاي باش عيسا يقول هاي دولة الصومالي الدولة دي درقي دولة دي بحنو جيدا ما ركتاي عيدان كايدي سياد بره فارح فرس وديك لولاني هيا وليكي تاليست سرقجري دولتي هوري آلان عطيو عبد الرشيدنا وسيرة كلام كلاهين وفول وسيرة رئيس البارلمان كحيان كان والا عنجر وإي أوردان مات بابا بيين رقال كاون فرديو سيدي جمرك سيدي جيرك ونوحونا يا أيا مغدشو نوفريا وسيدي دا حلباني شارر كسارانا يا دقالما يا إما كم حوكو دقالما يا وارنما متشيدنا مي أنا دي متشابه وضاك كلا دقالما يا وأضيق وحولات تعلمي حلوان ما دي ما حلوان حلوان لمن تعلمي أو يدي وها متلادة مش برلمانك خلود هذا أيوم مدي الوار كمر ربناي ونضاف يسادي ترى أنا دي متشواك له دي كي يراني تاسوا سيدا مركا والقلتي محمد سلطان أرمي بدم بانا لقو قلتي ما هو قرنين مالك محمد سوف فيديو كمان يقول سؤالين فيديو قال نيك الشارك علي سؤال كم دولة حب تقول لهم يقولون هذا أن لا يواسكني إما كذا كذواك
ninka shaarka suweelka xasniga ilaan baa qabanay Roble Mohammed Haji Suge Edvan Islam ya soo dhawaada wayay halada kala waxaan halkan aan hayna salaam aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh shirba ka dhacay mareykanka shirba mareykanka dhacay waxa isku yimiday dadkii xilalka hayay ee ma aragtay ummada Soomaalida ee mareykanka wiilal badan iyo gabdho badan oo maayara kowsalo ilaan Umar oo iyadu ugu sareysa oo Congresska Federaalka Mareykanka ku jirta waxa weeyaan wixii ba isku yimiday marka waa la munaaqashonaya si uu qaban lahay waxaan la isugu soo gabagabeeyo leeyo anagu first generation ayaanah baarlamaanadan galay waxaan galay Congresska Mareykanka waxaan galay Congresska state-yada maayaradii state-yada laakiin generation-ka maanta dhashay ee ku dhashay Mareykanka waa inay noqdaan madaxweynaha Mareykanka ay u tartamaan ayay tahay arkalku soo dhaweynana fikradda gabadhana deeqa layda magaalo Maine Lewiston ayay maayar ka tahay farxad leh inaan halkan idin kula kulmo walaalahay oo cid walba isugu jirta waxaan idin leeyahay waad mahadsantiin sida sharafta la ii soo dhaweeyeen sida kalgacaltooyada leh aad ii soo dhaweeyeen iyo sida aad isugu dubarideen xafladan like one day maalin qura masha Allah meero baawe hadda laga bilaabada meera runa hanti sidaan ku bilaabay inaan siyaasadda ka qayb galo and nin city councilor noo ah xaafada aan deganahay ayaa wuxuu arkay inaan ma aragtay siyaasadda aad ugu dhun daldaloolo marka wuxuu idii deeqo waxaad ku fiicnaan lahayd inaan ku doorano civil service commission civil service commission ku waxa weeye dadka hayr gareeya police-ka ama fire department-ka marka maadaama ay magaaladeedu ay ahayd 95% dad cadaana aan councilor-raduna ay ahaayeen 7% ayaa idiitay labana way ogolaatay so that means qofkan madow ee immigrant-ka ee xijaabka ballaaran it's not normal waa normala maaha therefore inaanu siina maaha kuraasideena kuraasideena waxaa loogu talagalay dad cadaana iyagu baara fadhiyay waligood marka waxaa dhacday intii ay maaragtay debate gareynayeen whether siday u footeenayeen ama footka u bixinayaan ba mayorkii at the time wuxuu yiri and gabadhan resumegeedu ba waaba mid anaga naga sii wanaagsan ka ayaga sababtoo ah nuguma jiro 7 qof haysta 2 master's degree kana haysta dalkan oo la shaqeeyay muddo 20 sano dad cadaana dad madow dad afrikaana dad maaragtay qiimo dunida dhinac kasta ama haday noqoto luqadaha ay ku hadasho anaguna kuma wada hadalno waxaan ku hadalnaa oo kaliya English buu yidhi sa markaas waxaan iri okay idea fi aan baba tii seeba so markaas waxay kun 2016kii so 2018kii baan u arareeyo inaan ma aragtay kursi qaado sababa ay igu sii kalifay ee igu sii dareenay waxay ahayd markii uu Trump uu qabsaday dalka uu Muslim Bank sameeyay
وصوماليه هالكن كومارك افلاجاتي مينيابلس سيدو كلام صوماليه شوكت مين او كو افلاجاتي انتو يمي مين مركا وحانيري هادي انان مارك تي انانو ارين كرسي وحاوية دي دكالو او ان دقن كينا اقونين دين تينا اقونين ان فاملية دينا انا اقونين ايا نو نقن دونا سيري كانسل سكول بورد سينيترز so داسا ايغو سي خسبتي مارتين انو عررو so نيكي ايغا الى عرري وحانين مارتين افر بقلو سنو دقنا ساوت بورلن غير كيسو داد كيسو ان وحانو كقبضن اللبن you know لبلاب نمبر كان كذا قادني، so وحان ربعين عن دكوا جوا بيو ولا ليه نم جوا مينيابلس مينيسوتا، سيناتر رضاه، سيري كونسلر رضاه، سكول بورد كاه، سكول ده يعني أت سبورت كريسان، عدة تونان ها هذان، سكول ده يعني أت سومالي هداتينا س إس خبستان أو باور أت سمي ستان. قال قفك مارتي أجنبي جوا أما مارتي دتك دلك هايستا ماركي أركان تدسكو دوبن إيجا كسور رأسنية إيجا فوت كاسو بريية إيجا كورنا يا بليز نسي فوت كينا سو واحد سكو ده إذا مرة وربعين عايز أسبور كريسان سبب تو عايدك واحد كوتشوك تن هالكن دت فر بدن أنا جو مين دت يربان كوتشوك ناسي أو يوسف شيعي and takale ee oo maaragtay ee ogolaatay inaan maanta city council laba jeer la isoo doorto two terms waxa way relationship building baan sameeyay dadkii baan maaragtay 10 sano 15 years la shaqeynayay so gaaladuna hadaan dadkan aadan la shaqeynin aadan istusin waxa tahay waxaad gashid waxaad gudid maaragtay issues ka adoni sidii aad kala shaqeysid dadka kuma siinayaan chance استيل حتى أديكو أي كوي قانون استيل كومسينيان شانس وين المركا شانس كعات كسوق هذا تدا دكو مركا ولا لو حد نلاقي هاي عادي عاد بعدو ما حد سنتين مير نمدا أما ما ركت مير نمدا أنا حتى هلا إيماها أنا كلي جايين على هاي دات كساوت بورن بايلالة دات كمين بايلالة مراي كن دات ككونول أدم بايلة سو مالي وين أدم بايلالة سافتو عدد كودن عاد بيوغو فرحان marka waxaan islaayay hadii artoorna haanti waxaanu waynu ka sii weynayn karnaa arintan mayirnimada waxaanu gaari karnaa state senate waad aftay idinka maadaama aad tihiin reer Minnesota waxaanu gaarnay congress ilhan umar bay no fadhido ina matasha ilaa iyo white house ka is okay we can do it because arur baynu ku dhalnay inaynu ku kooxsanay ilaa white house ka waa madaxweynaha waa noqon karnaa way jaan sheekadu orko wax weeyaan dadka waxa lagu dhiri gelinaya gabdhaha iyo wiilasha Mareykanka ku dhashay iyo Canada iyo qurbaha Europe ta kale oo dhanba you can do it waa noqon kartiin madaxweyne waa noqon kartiin awooda waa yeelan kartiin marka arintaas ayaa lagu dhiri gelinaya waayo imi kaldina Ethiopian u soo noqonaya Ethiopia waa inigii ogaa wiigii hore waa kii madaxweyne xaq jir tagay halkii mulida dadkii qoodigi waa ka lagu yiri dadkiina bal waxaan ni sameynaba halkan sii fadhiya magaalooyinkii baan igu celinaynaada wax laayaba iminkana wixii waxba iska bedelay waana la iska ogaa inaan dhulka lagu wareejay kililka canfarta dowladda Itoobiyaan ay go'aanka iska leedahay oo ayna ahayn Soomaali agjar iyo inta la shaqeynayo oday iyo waxaan inagu xaganaynana ay awood u lahayn marka maxaa la weydiistay agjar inuu sameeyo saddex degmo oo aagaasa oo dadkii degan oo intay dadku sababulaan ay deeyaan nabadgelyo laga sameeyo adeeti aan dhufi garbaaxayse la isdhex gal la sameeyo mustaqbalkana kalka aan farta iyo kalka Soomaalidu dowladad muslimo wada walaala laakiin heshiis la isla galo magaalooyinkii iyo guryahoogiina adeeti aan dhufa say ugu noqdaanba waa in lagu celiyo dadka Ciisa marka laakiin ragga maanta noo metela Ciisa ragga ugu tan waaweyn waa sida imika maxamuud dir aadan farax iyagu durmaan deesh kursiga iyo mushaarka ay qaadanayaan ay ku faraxsan maxamuud dir oo imika waftigi la soo diray ee ka qayb galay ee daayar doois asmarke tadad kale warka madaxweyne ismaan umar galo dimuqraadiyad sameynaya oo dimuqraadiyada wadankiisi gaajid dishii raad dilay biyi dadka u diidan ciidamadii iyo ilihii dhaqaalaha lafta yar oo ciise ka yahay ku wareejiyay ayaa dimuqraadiyad sameynaya oo wax lagu qoslo
محبوطرنا ولقي بديت وقول بوا إسماعيل والسكا يقارنا هو نقارنا بل واكنا دقيس تاي واكنا الله مثلاً واحد سوق من قابيي أورور كده حلقل وانك درج جيلا سوش إيه دانلا لا سوش إيه تقرا جيلا سوش إيه ما ترى بس شقينا يا وانا عيسى وين موسى وسعد موسى هو رجع وقلت وين وسير أيو سلطان سنسوا هنجري أم بس ديرو سوا هني ما ترى لا تليا برمينستر كويان لكن ذات كيس على اللينة يقولي بهو اللفتة حرلا ذا اللي رادو ذات كيس فهمي كيس وكل شيء وخوة لكم ماضي درين كاملية ما يماله وحباش قدي زمان نسان كالا ترسانات دنا دنا عقودة عيلة دعينة كاقو ده هذا الشو مركا وحيابا وقب صومينا هنا إسلا إيقان تصالعان ديقان كا صومالي دي إتوبيا مركا نقصو نقنو أنت إسبدل ك ذلك ك وكع عرتي وحيابها إنه سكر بلي أولي بس عمان كل سومالي أنا فرجل أنتي فا إنه سكر وما تبغى لنا قصة مين يعذرنا قبل كسيتي ما كارش إسلح صعد كذات ك مساحة الديمقراطية ذات في يس ميدو عم بفرح سنو إيطوبيا فرقلينتي هاي كو سمينة إيسي سوماليا ويدهيسي لكن جبوتي فرقلينتي ويكو هايسو إيطوبيا يا سوماليا ماتشاك جبوتي قولي لا فرقلينتي تقرأ كو سمينة سمينة أو مقدشة كو سمينة أو ديرلو كو سمينة أو سوماليا كو سمينة دقالة حق عرما بوشدة حق وحبر الشدة إسلح قلك يسلح مركا دتك أنو ولا لها النعي الصومالية ده أنو درس كنا النعي حتى الناس ده بنا حلين كرنا ماله هيك جيران سكوت عيادو إننا جاي قوميات كلا هدي أي تاعي وحيرة صورنا ما لقوا هي جيا مركا هو مدل أفونس تينا ولقوا بحلان أتمان أريد أستفاد يا رجال يا رجال يا كوتشرتا والله يا ربنا يسلم ابا عرف رمضان يو كوفيد 19 يو اي او لك حقوق حلس بدل وقال الدعاء واكل معلوم انا دينا كهذا ارمها جيس افريكا خاصه واساسا شيغي حق النوت كيتوبيا ويقسنت هي واني حل لا غارو واني حل او وليبو او دايلوغ لو غارو ساوث سودان حوايدنا ويا حسكو استا سيدي ديبشيت سنتي لو سهيلا دولدا هدا كديسن كينيا وحي يدرا سو فوساتاي دورشا او لي ترانزيشن او تدد هدا كبعديه تاس انكو اركين وحق سياسي وقسم هي ادنا اباره فربدن يو كوفيد 19 يو ايحا أنا دعالة نكاي أنا دعالة ونكي رجبوتي بري شركة الوعش ومسدح سنكور ونكي رشعب كجبوتي مع الدمر كجات كعنان وادد بالولي وادد دينتي اللو قرمضو دينتي نمو بيقانين سنان تهدي أنا نجاز معنو تنبالا نقول أنا قول نجاز معنو مركة شعب كجبوتي وادد دينتي ويقول بريقا ما كعنا أغني شركة يمكو الوعش ومي إمي كان لكي وقياسي شرف لي رمبو نشيقي وحيابا قاركود وحيامي كان يلي ديمقراطية ملاوين اسوان عمر قيلا كنتين حديا ديتان بو يريو فيسبوك يو دادك حاليا شعبكو درينكو كاليا داد ديتان او فيسبوك ديتان ديمقراطية باد عبرونا اسي شعبكو قرادا انا دي ترينكو موجان بو كوري شركي اسوان عمر قيلا وسيرت سيور دقيساني اسوان عمر قيلا انترنت ودنك جهوت ايو كاينا دادك ساينا اول دقيسان الدوية دا وأخسر لي يابا إيو ودما ذا أجنبي أما عربت هذا أما مرايك أما إنجليزك وعيك أنا قبل إيو ريجون كقصايان مركا هو مركي هو رئيسي عن أماضي أمات صوماليات أكون يهن سياسين قانا عسطة سيفل سوسايتي إسكو إمادين أو تقريبا إلا كونخف أو صوماليات أو كإمادين إلا يشان ودن أو ربان إني كتشدان ayaa iyo jiritaanka ummada Soomaaliyeed geeska Afrika iyo adduunka waxaan u joognaa halkan waa dhamaan deegaamada Soomaaliyeed deeto dad ka socda oo forum heritage waa in isku weydiinayaan kulan ka yahay elite ka ama wax qarta iyo hawada cimiladii waa galo yimiday
nin Mareykanka yimid oo Faisal Roble la yiraahdo waa jooga isaguna oo qoyaana ninka warres waa weeyaan faafan waa nin gariye weeyaan oo ugu dhashay digdiga gaarkeeda jilacsani cilmi baarista waa ku bogaadinaya qoyaanka lagu soo asuumay Soomaaliyeed Soomaaliya waxay u baahan tahay meel walba ay joogan inay wada hadlaan oo caqabadaha geeska ka jira ay ka wada fadhiistaan si reality-na uga hadlaan in kulankan kale waxa kale amazing ku yahay shinta Soomaaliyeed dadka imaaday oo isgaranayna isbarteen integration oo looga tashanayo sidii mustaqbalka Soomaalida noqon lahaa. Markii ugu horeysay aan ka qayb galo ii suurta gasho waa markan in marar hore waa isku dayna ka qayb galo laakiin ma suurta gelin hadduu Ilaahay qoray aadna waa ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo kulankan. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti isku haynta Soomaalida oo isku haya oo u fidiyay kala firdhinta dhee waa tug weeyaan isku haya waa isku haya yaray qaayin weeyaan naga dhaaf su'aal umar geela waa isku haya oo isku haya yaray waayay arintii galbeedka nigu noqonaya markaa madaxweyne xagjir markuu shirka iminka tegey wuxuu yidhi afar sano nabadgelyo buuxdan haysanaa dimuqraadiyad baan samaynay markii t p l f naga tagtay nabad buuxdan haysan uu wada firay gobolka city oo afartaa sano gumaadkii ugu weynaa lagu sameeyey hayla salaasin milil kuway samayneen ku ka daran oo cadaynta lagu gumaaday oo danleela lagu gumaaday oo madana lagu gumaaday oo lagu gumaaday ugu dambeyntiina ogos afar iyo labaatankeegii garbaciisa uu dafiraytaana waa qaldan yahay cagjar markaa inuu dafirana xaq uma leh oo uu dadkiisii u matalaya uu saa u dafiro aada baanu nagu xunahay inuu wax been iska dhaadhiciyo uu sheego been sheego uu runta ka leexdo markaa halkan waa nigu soo bandhigayaa isagii oo hadlaya oo leh qalad laakiin dee inuu ma aragtay naga dhaadhiciya been been inuu naga dhaadhicisho waa qalad oppositioniskana anagu waxaan ku eedeynaynaa inay badankoodu siyaasad hadda laga guuray ay daba socdaan oo weli ayna fahmin siyaasadda inay dhamaatay. Adiga dictator noqday ma dictatory politics dimuqraadi baan doonay ninka Soomaali bu maalintu ku rufulo waaba dabeeci ba inuu dictator iska noqdo central sabah ha noqdo ama center galbeed ha noqdo ama ku regional ha noqdo inay context siyaasadda ay people center isu beddeshay oo gudaha ay tahay instead of internal political xoog lagu xisaabtami lahaa in weli ay ku argishan yihiin yaa qabsan doonaa sabab therefore one day PPN ugu tartamayaan the next day TPLF qabsanaysa leeyahay the next day amara qabsanaysa leeyahay they are confused from my perspective confusion kana waxay ka bixi doonaan markay ku qancaan ay u cadaato politics as I know is no longer going to happen in Ethiopia status ka lagu noqonaya status ka dibadda hadda all inclusive discussion hadda la sii meesh u socda waxa weeye barumayna wada hadasho iska habistin laga hadlo soo baxaan it will nullify the TPLF threat very soon abdiile ma tiday sabab TPLF aad soo soo deesa abdiile contestation markaa wuxuu geli doonaa states inay ka wada hadlaan fate Ethiopia baa waxaan rabay inuu socdayno so any outcome ma kaalay jin fad adeel baan kaalay inaan leena niki Ethiopia laga soo qaado ma kaalay jin Soomaaliye oo taa war iska siday inaan ka yar ku anaga naga saaray ama mutaalinka wadanka u baahan dadka u baahan ama federalism hadda jiraa soconaya ma confederation baa loo gudbay ama break up siyaasad la dhacay in any case dadkan oo markaad eegto xasuuqi iyo dibaatadii iyo burburkii iyo xaqraadi haysatay I think we can very safely say can talk about that in the past tense in atrocity ma dhici human rights has improved dadku xorriyad aan caadi ahayn oo freedom of speech bentu sheegayaa kuma reeyaa proof ayaa ka jid deegaanka naga
self rule kisaasan kana parliamentary soo xulanay 273 parliamentary members anaga qantana ku qoranay for the first time weligood ma dhicin in iyadoo la lahayn hebel waa urur hebel hebel diintaas oo uu ku adag yahay inta waa bp gabi waxa meshiin habaanu sheegaysaa doorasho ma ka soo qaadato urrada kale habaanu ka soo qaadan all of this can be debated it's natural to expect ma u deesay urrada kale election saadii ka wada leeyahay dadka soo maray halka ay tahay laakiin outcome wuxuu dadku raali ku yahay ku digan yahay weey maanta qualify parliament kanaga anybody can come and see illa si hoojiyo oo laga si fiicnay oo loo baahay marka hanu yeeli bal kooxdi tii bay laftahay ee 72 sano Soomaali xasuuqaysay ee Soomaaliya dibaatideeda gunta u ahay ee hadda 6 waxa uu sameeyay federaal system ise u sameeyay lahayd 72 kale oo qabaayil u sameeyay lahayd ee meesha ka baxday ayuu abi hortaagay wala dagaalamay so wuxuu la taagay power bilashanaya wax ku karreeyay we don't care laakiin from Somali perspective waa laga nastay dibaato ee noocaas ahayd waxa ka maqan markii labaadna ka ruuj yaan seenayna because they're not good for anything karkii labaad waka waxa weyn wadana istayaasha siyaasinta ummada Soomaali meel kasta joogan ee doona qaata endereen dadkiisa budlan jubbaland somaliland lan lan and muurada hirshabelle so konfur galbeed somali galbeed jabuuti waxa joogo dhan south kenya raga madaxda kenya geebigiinu kaar ka ba ni taage dan ka baha meesha ma tiidin dad wadaniin dadka ugu shaqeynaya ma tiidin aloo soo shaqaystayaal baa tiidin alo soo shaqaystana rajab male wanaagna male dadka iyo dalka midna waxba uma taro marka waan lacnay okay waan ku soo xirayaa madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle waxa sa best friendiisa Yasiin yaabay Yasiin yaabay Itoobiya yaraanta isku yaqaana wax wada dhiganayeen kadu jabuute wada galeen askar bay wada noqdeen oo wada shaqeynayeen markuu madaxweynaha Ismaaciil Umar Geelle ahaa chief de security ga ahaa isaguna booliiska halka Cabdullaahi Cabdi uu haysanayay saaxiibo best bay ahaayeen markii electionkii la galay Xasan Guule ka baxay Yasiin yaaba badbaadiyay ee badbaadi buu ku yiri wuxuuna kula ballamay markaan anigu aan halka ka tago security national ka ayaan ku dhiibi halka imka Xasan Madoobe joog markuu kursigi ugu xaday odaygi Maxamed Idris ka xaday electionkii Ismaaciil Umar Geelle Yasiin yaabana ugu guray wuxuu ogaaday Yasiin yaaba dad security ga ka dhigo shaydaankii de Ismaaciil u shaqeynay ayaa ka yiri haddaad Yasiin yaaba u dhibto security ga adu ku dili ha de senidaada shaqada ka qaadi uu ka qaaday Yasiin yaabana waa ka arooday ee qabsaday ba dawladda 4 saacadood bu dawladda joogtay haystay yaa jabiyey Yasiin yaaba yaa jabiyey waxa jabiyey waa loogya oo qabsan lahaa meesha ragga madaxda ciidanka oo wada wiil Muuse ah ayaa jabiyey maanta laakiin ragga xaqiiqay ku dambeeyay maxay haystaan Ismaaciil Maalinka dil dilila Yasiin yaaba madami lahaa u malaynaysiin anu I believe inuu dami lahaa marka horta Ilaahay uu naxariisto Allah sama qadarin inuu Ismaaciil uu nasiib batay guriga madaxtooyada oo ay hareereeyeen bas caadiya bas yar yaraaya caadiga ayaa dhulka la lagday Ismaaciil bas iyo dad kale guraya ayaa lagu qariyay dhaxda balbala lagu geeyay xarada ciidan sidaa buu ku badbaaday oo Ismaaciil markii dambana sawaarikh iyo madaafiicda tiro meeshu joog ku dhiftay uu yiri marka nin kali la tooxinayo le oo Ismaaciil inuu ka takhalis isku deeyay waa Yasiin yaabe Yasiin yaabe markii la qabtay ee la xiray dawadii buu diiday saaxiibkiisu waa wada cunayeen inuu dhinto ayuuna ugu talagalay sidii uuna ku dhintay aruurtiisa gabadhiisa Yasmin ayaan maalin dhexda la hadlo keedi taariikhdii aabo ma ka sheekeyn oo ma rabtaa inaa Yasiin yaabe wuxuu jeclaa sidoo nigu oran jiray wuxuu nii sheegi jiray hadda gaalo ka soo jeedaa isku degmaan meesha ku dhashay waa dhagaal
original isku ma magaalan biyo meel biyan xindhurteeda meel bay wada taliyaasin yahay marka waa nasiib darra ku dhacda walaashi isaga walaashiina axmed naasir hooyadii bay ahayd axmed naasir waa fahmi baana markaan jabuud tegaydnaa nitugi axmed naasir baa baabuurkiisa igu soo dhaweeyey qaadaya meel kasta geynay habadoodana waan tegay marka yaasin yahay walaashii allah unaxariisto odaga aadam aadam fadlanna allah unaxariistay qabay sheekh buu ahaa marka waa dadan qaraabanahay dinaa baan xidid karnahay marka yaasin yahay aruurtiisu ima garanaysaani isma naqaana debsheeda ma iska naqaan marka allah unaxariisto yaasin yahay uu isku dayay inuu halka halkaa curigan xamashigan inuu shacabka jabuud ka dulqaado nolosha maanta lagu jiro nolol ka fiican baa lagu jiri lahaa hadduu yaasin yahay maalinta qaban lahaa taasaan rumaysanaa geesiga kale ee maanta isku dayay inuu wax qabtana waa fuad waa kaa isagana jeelka lagu tuuray reerka hoole geesiyaal badan baa ka dhashay laakiin geesiyaasha cadowgaa saaun isku hortaagay maxamuud xarbi baa ka mid a shila ismaan baa ka mid a maxamed eelaa baa ka mid a geesiyaashi cali ciid nin la odhan jiray oo isaguna waa la kulmay oo isaguna redro waa originalki waan isnaqaan marka dadku waxa weeyaan dad qura wada nahay laakiin inaa la isku tixgeliyo wanaagga qofka wanaagga sameeya inaa wanaaggiisi la xasuusto marka fuaad waa in layska sii daayo fuaad qof ma dilin waddankana war waxaanaad samaynaysiin cadaalad maaha ee dadku ay iska bedelaan buu yidhi maanta iyo berina waan leenahay shacabka jabuuti oo dhan baa leh ururada jiro oo dhan emerde iyo raad iyo waa inay yidhaahdeen fuaad la sii daayo fuaad dulm baad ku haysatiin waxaanad u haysiin doqonkan meesha joogay ee booskiisa ahaa oo cadaadis ku samaynayay oo qabyaalad ku sameeyey oo u diiday xaquuqdiisi markasta maindhahan iska tuura ma runtaan isku sheegnaa ee runtu nin coona oo indhaha isku qabanaya oo waxba aan yeelay runtu ma aqbalay waa kan iminka nagu leh shir dimuqraadiyadan qabanaya asagiina daayeerku dabadiisa casmaarkee ta kala maarko marka madaxweyne saal cumar geele waxaan leenahay maadaama aad shir isugu yeedhayso ummaddii soomaalida adiguna dabadaadii casta dadki aad guryaha ku haysato ee jeelka gabood ku haysato ee dembi lahayn siida dimuqraadiyadda aad la doonaysa geeska afrika adu iska bilow ninka tiisa daryeel ayaa ta kalena wax u taray dadkaaga horta dimuqraadiyad u samee election madax bannaan samee xisbiya furan oo madax bannaan samee xisbiyada u ogolow xisbiyadii nationalka oo lahaa xuquuqdooda oo xafiiskooga lahaa oo mushaarkooga lahaa u ogolow dimuqraadiyaddii adu iska bilow laakiin afka baabarkiis af goobaabsi inaad noo keento dee waan ku diidna dulinimadaada dadka jabuutina kuma rabaan ee xoog bood ku haystaae dhinac uga kaa aad baan nin salaamayaa insha allah waan guuleysanaynaa shacabka jabuuti gobolka city dagaalka insha allah ka joogsado waxaan leenahay reer citina war qofba nima maqna dowlad nii maqan ma jirto galbeedka city waa inay tashadaan awalba iyagaa tashanaya dowladihii hore siyaad bare xayla salaase malilig mangisti shacab bay ahayn keli soomaaliya isku hadlaysaan mau jirayn war keli wax nii taray oday wax nii taray ma jire war iskala heshiiya canfarta si loo wada noolaada canfarta waa dadkeenii waa dad soomaaliya waa dad walaala iskala heshiiya afar sanaad aragteen inay soomaalinimada calanka soomaalida siyaasad baa laynigu hoos geliye iska diida anugu waan iska bedelay raayigii soomaaliya lagu soo daradi dowladda etoobiya maadaama ay awood noo sheeganayso oon awoodaan iska celinana lahayn waa inaan kelilkaas ka hoos noolaatiin waxbarashadiina samaysiin ubadkiina waxbartaan oo dadkii lala noolaatiin war annagu waxaan ku noolahay canada caruurteeda waxbay bartee jaamacaday ka soo baa wiilashayda way wada shaqeeyaan dhulkan maanaale kelilka afarta dad ku noolaatiin oo tacliinta lanio golya oo lanio golyahay noloshii muxuu niyaya calanka soomaalida salaca nebi caruurtaa isku sheegna faraha ka qaadaan ileehanu kelilka canfartaas iga dhex noolaada arrinka saa ku daaya aad baan nin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.